اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عند وليد الكيم بدل والبو اجوبتان كسو دواده قدبده ورك افريكا كيبل تي في ابو دور كرو وحنا وركو دي كاي مانيا حرمت تلفزيون كو كل يوم مغلده الجوهر عاصمه دوله غبره كير شبل انت ورك سونايو وحا ايدن ورمي دونا اني او شاشه قدبده ورك نوغو واوينا وحا قيب كنقون دونا تاليا عيد مدى حوق دلك سوماليا او غو باقي شعبك دجن guriyaha ay leeyihiin ciidamada dawladda inay isaga baxaan xil dhow gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo waliba masuuliyiin kale oo xilalkii laga qaaday iyo gudoomiye cusub oo loo magacaabay gobolka Hiiraan madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Sharif Xasan Sheikh Aadan oo booqday dad shalay dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray israsaasayn ciidamada koonfur galbeed ku dhex martay magaalada Baydhabo hukoomada federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe hawleed ee toddobaadkii tagay iyo wixii uu qabsoomay ciidamada dawladda Soomaaliya oo garab keenaya ciidamada AMISOM oo shabaab kula galay dagaal deegaanka hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose jaaliyadda beesha Warsangali ee dalka Mareykanka oo hadal laga xumaado ku tilmaamay hadal dhawaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland kadib dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaaday Aqoro madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farooleh ahna senator ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in mas-uuliyiinta Puntland ay dayaceen amniga dadka reer Puntland ciidamada loogu magacaabay xasilinta gobolka Banaadir oo howlahoodii sii wata ayaa maanta gacanta ku dhigay ran ay sheegeen inay ku soo qabteen hub culculus ciidamada Jubbaland oo soo bandhigay rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo walxaha qarxa wasiirka amniga gudaha dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho isla markaasna ka soo saaray go'aamo hor leh qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay aad ku daawan doontaan u diyaar garowba warka Afrika Cable TV oo dhameystiran mar kale aniga oo shaashaa ayaa idin warami doona insha Allah.